عشرتنا ويدوم يساعدك في التصحيح فضلا الله عاوية إني أسفلي سنوك وحاجة عنها إلى أقول يا رب مضانها كفلك يسويش تايم الدولة قول يمكن وحاسة شعلا إنا كون ريسي إنا إلى أخوه أدونك وحقوق على سنوك قفك ثلاث كل الدبا تايجا ثلاثا دين توحي كشك تأيني تحي قنديك الدين تسلام الدين النصيب رسول في واو حسب الشيء فإسان عبد الرابلة كنت تدقى يغانا وحيكو يغانا إنو يهيقف تلويد إزدبتشوغا أولاد دبتاغن ما أمر كستبعو كهنا قال الدقيقة الصومالية قرآن لديسا رنتي قف عن أخرين أو ما أنت مدشا تشوغا متشوغا تلويد كيسو حيسو متشرا النصيب رليل وحكو أولا فإسان أولوغانا إنتروكشن بدل إنها كبه يكريا وحانا رأينا نشيغو إنه يهي مهندس سرع أما هو خبير سرع كي يهي وكشف أيه مجال هذا لوس أنجلوس أي كاليفورنيا هنا يهي مهندس سرع أو كتسر ماريه الجود قرشيت مجال هذا لوس أنجلوس فيصل وحكله لوي قال إنه يهي قراوين أرنتي قروين كيسو أيكو ميزان كعروس أقويها كصومالية وحونا سيدو كلا الأفتبر بيها هي أدى المبارستة إلى دراسين تعريمها جيسك أفريكا عمر جيسا إنتا بغلنا وحقوق قاطي دراسين تا إيو أقوم فارس وحليلا عريمها جيسك أفريكا فضلا وحن جعل هاي فيصل عبد الرحمة إلى الكسوة الويسان مدشة وسيسان سودوينة وإلى فيصل بسم الله الرحمن الرحيم حن مركبر ويلي سلام يا إذا كان أبتغوا هاي يو أفتح لي مليسة I hope I don't disappoint you because it is in an hour واحد ما تذكرت أنت أن سلام تكجرو وحن جعل هاي إذا نفكر ما يذكر أيو ضد بدن حتى حانس ما قاعد هذا الشيء كرين just لبقف على خليفة الليل former prime minister يعني مركي أن لف ولا إمت أنا جو my early twenties late teens روايات كأني وحبرشة دو كوساب سن impression ولا أحسن يقول يلا تي أو أسعيد صالح قوة هي شجيس مركي لبعض بحين شعلة هي يعني أنا نص كحر يبقى تنا فكر ما يذكر يو فيزيك كي وبدحوينه كوسمي مجال دن من الصوتة I am a little bit of a وحقادو اتاقن هنا اتشاهدتو انا اقول صدح افرموت بانشاء لها عاوهنا يرفع خابتو صدح لاسو اينا اصلاحي ليلة مدي وحوي ما انديق دي اي من نقاني اي صومالي دو شبتي اني جسدتو محيكو دميسي دوستي صوماليا oo hadda dhowr iyo labaatan sano laga joogo isla markaana uu soo baxay buuggii ugu horeeyay ee arrintaas civil war-kii Soomaaliya ka dhacay waqti muhiimna ku soo hagaagay iyo tan saddexaad oo ah harmonization ama isku habaynta nidaamka federaaliga iyo regional governments-ka marka inkastoo uu ogahay waqtigu inuu ciriiri yahay waxaan jeclahay in aan taabto فرتنا ميل أنجليو أنا very respectful because Somali واحد إنه عادة إن أي نوع حس نو Somali توسو all the time لكن أي مدينة إن أي Somali توسينو مركب بلسك استور رب إلى متوسينو إلى لكن ده ماندر لبا أهيمود أيام ماندر ك
كهوريني مدوا regional system كأما في أدى إيه منطقة مركا مالديا أي كوتا لقولي هنا أن سربيرت غرني أما أنجلي قاسم أخرينا أما أنجلي سلماندر وحد تاجن تاي قرن لماذا أمة الصومالية لا بشيء ماندر إلا وقت جي تركبو والصومالي ده دجال كلا قال قرن جي لحيته بلا وحي أحد مال قيحن إيكولوجي يدا أخاصة بورها أحمر ماونتنس وإثيوبيا كيالا إلا جيبوتي إلا بندربيلا إلا كسمايو ومدي أديرة تقان أو دولة نمدير يتني مدير تقان بي أهاي قرن جي سغالي تقنات إلا لباتنات ماندير وحلو ديري سيدا أي رفتو إني حاول إيا ماشي رفتو الضاغرو إني كلب قوشتو دولكي أي تقاني ماندير قوال لحديري ماندير وحلو شاوي إن آني حورا حي ماشي أي رفتنا آني داق كريم يا هاي رفتنا آني أنا تحس دي بين نقول نقط وين قاعدة ويني لكن مو دايم شو بنين إنجلي شيء إحنا هسا هات يا أنا تحس ما ندق ويا حديثي كان لوا ما ندق بركي ليه نكيد دلوقتي طيب. هل إرمان وعرفت إذا عناها كدر كسا بين رجيني لكن وين قاعد إحنا ما ندق كربت بين كاتبني therefore mandeq di ay hooyo fiican ka rabay ma ay noqon sidina mandeq ila sagaashii gaagii iyo riixii ay ku soo jirtay dabadeedna wixii ku dhaqay ka sheekeen leen hadii mandeq baba aday hadayn mandeq duminay oo wali ba jecelahay saddex qaybood inay ka mas'uul yihiin haloo kala batee dumista iyo gaagixinta maandeer waa saddexda geesood ee reerihii marka horeba u halgamay inay maandeer duriyaan ay yihiin haddii aanan xisho oo wax aynu hoos ka sheekaysano laakiin aynu diidno inaynu si cad u sheegno maandeer waxa baabi'iyey hawiye taarood isaaq iyo inta kale la socota waa saddexdii jeedina صدح لي مركو حشي إن أي مان ده حلق رحسن نقطه بعد ما دا مركي دم ده إن أي كل حشي فكرة اللي له ده قيل شيء ده قيل وين شيء ده وين كله شيء ده وين كلا ده حتى أنا يجوا سكسر نقطه despite إنك استوي مهاسو مان ده كفر ماشي مربنين إتما haddii inta aan kaga gudbo meeshii maanta ku dambeysay waxaan jecelahay inta aanan u gelin la imaanay sheegay waqtigan haysto laakiin waxa iska qiyaasayaa in aanay 20 minute ka badnayn marka inaan 20 ka minute yeah am I right yeah waxaan jecelahay in aan recognize gareeyo ama aan hoos ka xariiqo curashadii kambino gabagabayntii rool maabka oo runtii cabdiweli oo ninaanu saaxiib nahay ah markii horena anigu rool maabka aan diidanaa laakiin markaan akhriyey taabagelintiisana aan fiiriyey aan ku tashaday inaan rool maabka markaa inta aan u dootami karo u dootamo shalayna uu si fiican u qeexay waxyaabaha rool maabka oo ahaa dhammaystirka dowladda qabyada ah iyo curashada dowladda xasan maxamed sheekh waxaad moodaa waqti xasaasi ah inay la kulantay kow sidaan hore ku sheegay dowladdii xasan waxay la kulantay mar adduunku rabo inuu farta dhex mariyo dhibaatadii ka timid civil war ala khalifa halkan fadhiya 1991 baan u maleynayaa habeeyo 90 gii habeenadu qarxi doono civil war rag anigu aan ugu yarahay baan u maleynayaa baa isugu nimid Virginia aasaasnay wax la yiraahdo ergada wada tashiga Soomaaliye reconciliation committee shaqadii berigii la bilaabay
reconciliation committee effort اما project ان امده الصوماليه لهشيسيو ولي والديدين عدي ربتا هدي دلاتي ملاها قاركود وحل لوو جوابيا صومالي اتسابي كو هشيسي صودري كو هشيسي جيبوتي بي كو هشيسي قاربا ايبن كو اورانيه ميلاد ارك تركيا سيدي لا سوو قبسدي غعمها كور لوو قاداي reconciliation and peace sida gaalada yiraahdaan is not an absence of war dagaal aad hadii aanu jirin kama dhigna heshiis baa dashay heshiis waxa weeye waxyaabihii kala gaaray dadka marka si fiican looga wada hadlo meesha la dhigo marka i think dawladdu waxay uratay hadda ambaqaadkeena aynu ku jirnaa mar adduunkii rabo inagiina aynu rabno reconciliation inuu meesha ka dhasho marka fuusiya arrinta ka hadli doonta لكن حسن محمد دولتي سوى حكو تشالنج كرينيا ان نيكي مركا كرسي وكفردي عد دوني هالنقطة انا كبرسونالي شخصيا وحدا اللي جهل ان انا عندنا اقول وديو بيكوز امد الصوماليات بنو اقول ودينيا وحطام دي شيغو عبد الله يوسف يا مركا يودا ارديين كالون انا كالون بان اندورسي كري اون نيكا ساحل كوتشيرا وينو كالا فكرة دوانا كرنا لكن وإن إنه كل شيء نا أمضى الصومالية تا كلين تيرة حسنا تهزانو شيء بس وحنا ساولة يا حي حياة ما نمد ويتا عن قري أي سيد الله ربط الله فص الشيء وكا سيد عن الشيء قوي الشيء جيس ولي ويجد حب وحيس أمس كحد إيدا وحنا فلنا يا عدي ربط إن عد قدر بنتو إن جسبوين تلقون يس لكن كوا كلا أمضى الصومالية حلك أوقع لنا هدي أي ربان إن كسبان respectigen iyo sharafteena waa inay inna tusaan demands ka aan ka rabno ila taqleeyo a leader inna madaxweyne kuma oran karo caqalad ha ugu furin hadii aanu oohintaada dhageysan waa is like a mother and a child hadii aanu hooyadu ilmaha wuxuu rabaa aanay siin kama yeelayo ilmuhu inuu isna aamuso ma aamusayna marka therefore waxaan runtii dawladda cusub ee aan rabana inay hirgasho guuleysatana aan uga digayaa arrimaha qaarkood in ay si private uga hadlaan ummaddana aanay dhex keenin aniga way idibtay arrinta kismaayo iyo kun kilomitir min ka yimi it's not a presidential statement gadaal qofku hadduu doono wuxuu yidhaa ha yidhaahdo politician ka hays jiitaan meesha qarsoon ha lagu wada hadlo bil fadlakum annahu madaxda waxaanu ka rabnaa sida aan warqadana ku qoray inay yidhaahdaan out of money one dad badan oo isku yimid in hal laga dhigo ul diirkeed ul keliya in laga dhigo baanu madaxweyneyaasha ka filanaynaa message clear ah in propros unam I think that's the Greek way out of money one haddaanu dad kala duwannahay yaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa that your responsibility is to unite us not divide us marka madaxweynaha waxaan ku raacsanahay hadafkiisa ah in aan la qabyaaladayn qarannimada ee qarannimada qaran laga dhigo but arrintaas You don't say statements that don't put up me. Man, manu madaxweynaha ma charge kareyna laakiin waxa weeye the more you talk the more responsibility you take. Kulba hadalkaagu intuu badan yahay iyo halku dhagyada aad tuurtaa inta ay leeyihiin bay ummadu khaaflanayaan. Marka madaxweynuhu wuxuu noo sheegay kow in uu arrinta Kismaayo ka noqon doono sida fiican ay ummadeedu rabaan statementiga hal kilo hal kun oo kilometer ninka yimna inaanu mar dambe ku celinayn. waa ka qaadanaynaa taas arrimaha kale ee rabay inuu madaxweynuhu ka ballan qaado bifadlaku inuu iska ilaaliyo and ma isagoo keliya tama canaananaya his handlers kuwa isaga ka hor shaqeeya oon ragga qaarkood isnaqaano ayana waxyaabaha academiga ah ee scholarly ninka jaamacad ka dhiga wuxuu doono ku hadli karaa nin madaxweynuhu ma oran karo ma oran karo aniga haddaad rabtay ugu qabso ma oran karo ninka mooryaanku nin buu u yahay hero nin kalena criminal what I want to ask that's not haddii habeenka aan joogi lahaa madaxweynaha waxaan odhan lahaa adiga muxuu ku yahay ka mooryaanku is he your hero or your criminal really ha noqdo cidii doonimo
anywhere uu ka dhasho saasaan ku oran laha marka bimacna waxa weeye taladeedu waxay tahay madaxweyne xasan waxaa ku waaninayaa waxyaabaha qaarkood ragga politicianka kala tasho markaad umadweynaha hor timaado simple message ummadda unite garaynaya ummadda isku keenaya waxa laygu yihi shan minit baa kuu hadhay waana tan ka filanayay keliya waxaan jeclahay arrinta federalismka I think ku noqon maayo arrintaa anigu waa taageeray maran halkan imid video aan ka dhiibayna waa jira federalismku ma aha oo keliya ti nidaam dowladnimo It's absolutely necessary for human societies. Waxa weeye simply Soomaalida waxyaabo badan baa ku kallifi kara inay federaal noqoto. Kow, maandeed afartan sano iyo konton sano wax ku dhow baynu ku daynay waxa la yidhaahdo central government ama centralism ama meel keliyaato oo looga taliyo ummadda. Taas waxay na siisay muruq iyo maal ummad Soomaaliyeed waxay lahayd inuu xamar iyo boqol kilometer nawaaxigeeda aanu ka bixin. It doesn't matter cidda xukunta from Cabdillaahi Ciise to Prime Minister Cabdiweli's government to Xasan Sheekh waxa weeye it's a very waa nidaam khaldan oo ummadda gobollada joogta qofka ninkan doktarka ah soo koriyay reerkuu ku hadhay aan waxba u qaban marka waa inaynu wax cusub oo ninkan reer miyiga ee gobolkiisa jooga wax u qabanaya dad badan baa fahmi kara By the way, federalism waa xagga dowladnimo. Xagga development ama arrimaha ismaacigana waxaa la yidhaahdaa top down iyo bottom up. Barnaamijyadan aan hadda maqashaanay weliba dumarkaan la hadlayaa ee naasnuujiya danyarka, dumarka, ciyaalka ee odayga lacagta la baxsanaya soo qabta waa bottom up. Waa dowlad hoos laga soo dhisay. waa bulsho urugeedu hoosta yahay haddii markaa isku keen qabsadeen political systemkii oo ah federalism iyo hab developmentigii ama habkii lagu dhaqi lahaa dalka oo ah bottom up I want qofka intuu ina soo horfarisha kadan soomaaliya la kala goynaya soomaaliya la kala janaya iyo kismaayaa baxsanaysa iyo waksaaye xagoo baxsanaysa tas arrimahaas waa pedestrian waxay gaaladu yidhaahdaan waa wax ninka jidka socdaa ku sheekaysta ama qolihii inan fadhi ku tirirka imaan soltaata ku soo caan baxay starbucks stocks si degdega dad badan oo iga imdadaadeer arrintan baa jira constitutionka hadda la qoray boqol iyo afartan iyo sideed qodob ama articlegu ku kooban yahay intiisa badan ama waa soomaali madacala khaliifa runtii si fiican uga hadlay inta introduction iyo wuxuu ku taagan yahay iyo unity iyo waxaas maalmo dhoweyto mawduucu ka hadlayay laakiin meelaha weli guracan oo la rabo in aynu fahanno waxa weeye arrinta regional relationship the region is xiriirka ka dhexeeya gobollada iyo federaalka awoodda madaxweynaha iyo xiriirka madaxweynaha iyo prime minister runtii haddaan laga waaban soomaalidu guuladanimada odaygii bayna baray baan u malaynaya waa ku fiicannahay haddaan runta laga waaban federal systemkii isagoon dhalan baa lagu xadgudbay and I will tell you examples qoraalka federaalku wuxuu sheegayaa madaxweynuhu haddii uu rabo inuu xiriir la saxeexdo dalal kale ama arrimo kale waa in uu regional governmentiga ragga ka talinaya iyo dumar ka talinaya presidentskooda uu talada ka qayb geliya tell me when Xasan Sheekh consulted macnihii waxyaabo badan baa la saxeexay waa la isku diidi karaa waa la isku aqbali karaa most likely inayna isku aqbali lahayn but ceremonial madaxweynaha waxaa la amrayaa inuu la tasho dowlad goboleedyada inuu ka qayb geliyo talada because berritone your own kids will be paying loans kala qaadanaya maanta IMF iyo World Bank iyo meel kasta secondly bacad dawladii hore Sharif iyo Cabdiweli ay ku jireen waxyaabo badan oo ka dhacay wadanka ayaa laga qayb gelin inkastoo marka qoladana ay ku sheekaysan karto de wax constitution ma jirin Xasan Maxamuud waxaan ku challenge gareynaynaa anagoo good citizens anagoo dimuqraadiyadda eegeyna inuu si degdeg ah
federal entities kacirena utala uga radio oo ku farxay baa inuu for the first time 5 minutes ku qaadatay inuu magaca Puntland in public yiraahdo which is good wana dhifii aan laakiin Hassan very quickly in uu ka qayb galiyo talada sheekadana uu keeno faroole in uu khaatuma ka qayb galiyo sheekada in uu Soomaaliland si turxamin fiican arrinteeda loo wado iyo in maanta idinka aan idinka codsado anigoo galmudug sheegaya anigoo xibin iyo xeeb sheegaya anigoo the emerging state of Kismaayo sheegaya reer Minnesota hadday ay igu raacdaan proposal aan idiin soo jeedinayo oo ah January 9th, 2013 should be the beginning of the celebration of the emergence of states in Somalia. In Sanad Kasta, as Rutimadan, Yellow Federal Federation of Adana Yokhatumo, Somaliland, out of Kolbasidi Logo Talio, Aduhadei Mayo, Hibin Iyeheb, Galmudu, Puntland, Jubaland, Bayland. iyo kuwa kale oo dhan legally intaan noqdaan in maanta aynu ka dhigno maalintii ahayd the democratization and federal system of Somalia sanad kasta aynu xusno because with federalism comes local democracy. Haddii aan soo gabagabeeyo anigoo weliba leh by the way constitution-kii hore ee 60-kii iyo kan kale ee hadda soo baxay xadaynta awoodda madaxweynenimo way isaga sameeyeen. Madaxweynuhu waa inuu ogaadaa in aanay dictatorial president aanay meesha jirin whoever wins. Marka dadkeennan reerka lagu yar kiciya haddii berri kiinu helo ku diida ogow saasaan ula hadli doonaay. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey hadalkayga because maadaama aan urban planner ahay arrinta Muqdisho inaan taabto dabadeedna ka baxo. Muqdisho in my opinion inta yar inaan Ingiriis gudaadaan jeclahay Muqdisho masks centuries old social oppression cadaadis iyo gumaysi muddo soo taxnaa Xasan Sheekh Maxamed ka weyn Cali Khaliife iyo dowladdiisii ka da'weyn Maxamed Ziyaad Barre ka da'weyn ayay ka taagan tahay qarnigii 19aad 1840-meeyii abhiibal xoog laba ka dhacay kacdoon weligeedna Muqdisho waxay ahayd meel dadka lagu guumaysto isleyn baa jiray danyaraa jiray soo galayti baa jiray siibax baa jiray you have all dhibaatooyinka maanta aynu xamar rabno in aynu by the way xamaruna yunikumaa magaalooyinku sidoodaba waxay ku soo unkamaan ku soona koraan is-cadaadis iyo is-riix iyo kala adkayn iyo isboob iyo isdhac turki macnihii burjigiisku ugu bay xamar dadyo badanoo noomaalika dhacay maanta dadka xamar ugu tawaanyar and I hate to say this runtii dadka ugu tawaanyar ee dhibtoon ee dhibka qaba waa dadkii originalka ahaa ee meesha aasaasan darwaaniga ha noqoto carabka ha noqoto galadiga ha noqoto what have you dadkii originalka ha noqoto soomaali linki leenan baa wuxuu odhan jiray inta qof aad cadaadinayso ha ka filin in cadaadis kaa dhammaado what we need is vision ballaadan oo odhanaya magaalooyinkanu se u dhisan yihiin waa khalad properties kala kala haystaa waa khalad iskudhu waa khalad wax aynu mar finally u joojino didibkeeda oo federaalkan hadda reflect karaynaya inaynu samayno xasan anigu kama rabo madaxweyne xasan maxamed kama sugayo in uu reer kasta gurigii laga qaato intuu tago yidhaahdo warsi what I'm expecting from the president vision ballaaran oo odhanaya soomaaliyeey wixii inaga maqnaa waynu dhammaynaynaa guidelines baa loo soo saari doonaa wixii la kala gaaray part of the reconciliation waxaa noqon doona ama dib u heshiisiinta waxaa la xeerin doonaa kala dhac israali gelin barnaamij ballaaran madaxweynaha ma raba inuu item issue meelo yaryar galo sidaa darteed
وليها هو هستين المدحوينها كل حيين وتشدد كمرو قوتي وقشرو يا كبر دارين ويدار يقولين كبح no it's not that all I want is in vision on the CEO vision ككلا إن كسوك جبينة I'm sorry إنه ديفنس مينستر في هالك فدي وحوي سوماليا right now هو وما بعها please فانتش I know I want my friends to hear وحوي سوماليا وحي سكوت الشيء ما هين ما هين هو بيري وحي هو كوي نجبت therefore هو وما بعهن لكن عنتي متعلب تعليبا وبعهن وبعهن